السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا يوتيوب شانل كي هو قبل ينيري ذهب خضر أريد أن ولكم ما أنت واحد ربعين أن ينكشي كي شيك قصر بدن قصر بدن وقبل عن صاحي من هاي كل عضا إيقا شيك كيسي وحي قلت رواي وايا كمدة وحي تلاقي أقول أن دقنين أن كقورنا وحن دقني قرب الصب أو كلي أو حافد يعني دقنين كفو حافد كلا maalintii oo dhan waan guurnay geedi baanu ahayn waan guriga waan tagnay waanu hagaajisanay salaada makhrib markii la adimi doono in yar ka harsan tahay waxay tidhi ayaa guriga waxa ku yaala had iyo jeer guryaha loo sameeya meel yaroo daloosha oo ka baxo guryaha had iyo jeer loogu talagalay qiiquna inuu ka baxo maalaha la arkay waxaana loo galgalo gudaha siliigga u dhexeeya jiingadda in halkaa laga eego waxay tidhi halkaas oo xidhan ayaa daboolka laga qaaday bay tidhi dig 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 waxaan ku guriga dhexda saxba mar mar saxanaanana guriga ma jirba ku jira oo guriga oo cusub yahay marka farta laga qaaday waxay tiri waxaan wadno ee guriga nala dhex marmaro ee xataa aan sanqal guriga ka dhex maqalno jikada meelaha ka maqalno sha waxaan deganahay bay tiri guri jin degan yahay meel jin degan yahay guri laga dhisay ayaan degana marka qolyaha kala guriga ma nala degano aanan ogeyn waxay tiri abeegii markii fiidkii ahayd ayaa waxay tiri aan anigu salaadu kada bay tiri oo aan intaan salaadtu kaday ayaa waxay tahay ayaan saasoo kale istaayada dushiina anoo tasbiixsanay saa gidaar ugu tiirsada waaba la kaxeeyey bay tiri saacaa sida qof la kaxaystay oo kalaaban waanan fadhiyaa waxay tiri waa lay kaxeeyey waxaa lay geeyey bay tiri meel ay joogaan dad yaryar oo tuugsanaya oo bireydho yaryar iyo jabcado yaryar haysta waxay tiri dabadeedna markii meeshii lay geeyey ayaa waxay tiri ayaan saasoo kale derbigan ku tiirsanaa markii hore aan salaada tukaday ee aan caadiga ahaa derbi la mido kaabada ayaa laygu tiiri waxay tiri oday waayeel agtayda fadhi ayaa saa ii eegay ee arkaysa in labadeeda gamcod dumarayn aanan weel haysanin weelashii yarayd ee wax ku sugay ee dhulka la dhacay inay lahaayeen wax noogu rida mid ka mid a buu ii dhiibay beyt anigu dareenkaan darool malihi dadka iga dulqaylinayo maan sidaa u eegaya waan fadhiya gidaarkaasan ku tiirsanaa dabadeedna waxay tiri markii waxay tiri aan in doora halkii fadhiyey ayaan halkaasoo kale waxay tiri nin qurux badan oo garis ku jooga leh oo midabkiis uu yahay yaro maariin madow xiga oo suur macaltaygiisii xidhan halkaa kasoo baxo dadkiiba waxay tiri dad kalena waxbay daba sidaan bay tiri weel wax ku jiraano dadkiiba cunto ugu guro cunto ugu guro cunto ugu guro waa isoo gaadhay bay tiri koonan markaa fadhiya dabadeedna markuu cuntadii iigu riday sidaa ii eega wuxuu arkay bay tiri inaanan dadkan ka mid ahayn anugu dabadeedna halkaa gacantu isir qabo oo kaxee gacantu saa iigu soo taagay ayaanu isoo gaarsiin bay tiri intuusan gacantii soo gaarsiin buu yidhi ayuu yidhi bay tiri layma kaa idmini idan baan kuusoo qaadanay waxay tiri halkaa markaanan marinayay ee halkaa aan marayaan halkaa joogay ayay hooyadayo dabadda kasoo gashay ii yaada wixii iyo hawshii awoodiya ninkii iyo dadkii yaryaraa meesha oon ka dul carar hooyaday baan u tegay maalin labaadii waxay tiri ayaan sidii si leeg bay tiri xilligii fiidkii markay ahayda gogashaydii aan diyaarsaday waxay tiri ayaan tukaday waan jiifsaday saadii aan u jiifsaday oo aanan gam inaan soo jeedo waxay tiri ayaa barti layga bilaabay riyadii habeenkii hore halkii ay joogtay waa lay kaxeeyey waxa lay geeyey meeshii ninkiibaa isla maalinkii kala soo noqday dadkiiba wuxuu qaybiyey anigana idankii uu sheegayo malaa ii soo qaatayo gacantuu ii qabsaday bay tiri halkaasuu ila maray markuu halkaa ila maray wuu i kaxeeyey bay tiri meel markuu i marinayo demar guri fooqo weyn oo waxyaabahan boombalada oo xayawaanka ah oo libaaxiyo waraabayaal maskan kubraha leedhaa adigu wax iska cabsi cabsiyo afka saa wada kala haya oo dahab laga sameeyey ay wada yaalaan ayaa laygeeyeti dumar baa igu soo yaacay ninkii waxaa la leeyahay amiir amiir waaba boqor show boqor buu yahay qolo dhan oo jina ayuu boqor u yahay amiir amiir waa maxay in sidan aad keentay waxa weeye gabadh aan soo kaxaystay oo aan rabay inaan guursano waxay tiri halkiibaa aan bay tiri guri lay geeyey dumar baa lay keenay waa lay sheekeeyey magacyaa lay baray dumarkii kale meesha joogay waa layskay baray waxay tiri adigu howlihii halkaa marayay arooska qabangaabadiisi wixii intii lagu jiraa waagiiga baryey bay tiri waagii baa baryey waa la tukanayaa hooyaday bay kicisay adigu siday sheegaysa waxay tiri 28 cisho ayaan noloshii ku jiray lay aroosay ninkii guri lay geliyey aan xaasu noqday eeg fiiri 28 cisho
habeen walba meel bay ku joogtay sheekada. Subaxii markay kacday hooyadeed la wadaagtaa u sheegtaa, ay tahay xalay saas ay ugu dhacay gurigan, waxba ay nala degan. Caawana halkii baa layga bilaabay, habeen lagama duwin halkii. Aakhirka u dambeeyay maalintii u dambeysay hooyadeed waxay ku tiri hooyo, nin jine baa qaba, uur baa leeyahay, xaamilaan ahay, iminka dhawaan baan dhalaya. Hooyadeed markaa dee waa ilayadu waa insi, waxay la gudboonaatay, waxa laaliya waxay samaysay way garan weyday oo way soo carartay. Dabadeedna waxay u timi waxay u timi xaafad kale, timi guri kale kiraysatay. Reerkiiba ka gudbay duhurnimo markay ahayd maalin duhurnimo, harkii ayay rartay weyday. Inantii markaa su-aal baan dib weydiiyey, waxaan ku ihi walaalay ninkii dib ma aragtay. Waxay tiri waqti iga soo wareegtay 6 sano faama leerka gurigayga iga soo gara. Wuxuu yidhi caruurtaydu caruurtaadu miyaanad u baahnayn? Maya caruurtaydu ma baahnayn ardayga tag, baan ku ihi beyt. Dabadeedna sidii igaga tegey. Walaal, horta sheekadaas aniga marki layga sheekeyna cimro qaadasho, naftu iga dhici gaadha naxdin darteed.